madax dhaqameedka cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda waqooyi galbeed ee Gabiile ayaa baaq u diray xukuumadda iyo garsoorka Soomaaliland iyo iyagoo weliba baaq kale u diray dadka ka soo jeeda deegaanka Dila, sheegayna in la soo afjaro muran dhuleedkii ka taagnaa dadka dega deegaanka Dila iyo Gabiile. Waxaana warka inoo haya wariyaheenna Maxamed Xasan Juba. مدح دقمد وقال إيه وحكرت كسو شيء ده دك دجا وقويك إيه قلبت كمجال ده جبيلة أيام ما أنت وكلا درة بقية كلا دوان حكومة ده إيه قرصار كإيه وليبة بس أي أدو ذاك تيهين إيه كسو شيء ده دجا كديلا كاسي أو أي كجا هاد ليين إن سر رسمي أهلور لما يسترى مران دولات كي كدحي دك كسو شيء ده دجا لدا جبيلة إيه ديلا وضياشني أو أرين كان كجا هاد لي شرط رايد أو أي ما أنت كوك أبتن هوتيل شيف أو إيه مجال ده جبيلة أي أسيد أو كلا حکومت اوگو باقی این داد کی مساکین تا آها ای سامیه شقاقوی اینکی هر اوگو لحمری لبدا دینا ای دیگانه ده عیل برداله اسلام مرکانا کسو برکعی اکسی مدو دی سیدا اوگو دقصه بدن لیلوگو علیو حلکی ای هر او دیگانایین شرکن چرایید او دایاش دقن کو ای کو قبتین مگاله ده گبیل او ای گوبچو که آهاین شیف عاقل او یوسف مگن فارح عاقل امان دیری نور عاقل گیل عیگ گیل عاقل نور علم سمتر عاقل علي عثمان حسين عاقل محمد حسن سمتر ايا وحا اقهرين هل كاسي كهدلي عاقل قمام ديري نور وحان هذا الذي سيكا مدها سيدة تن وحان قاعدتانا دولدو كبورينا ميل ولا يدلق شنو يا وين تلاوة شرعي وفاقس لقا قاعد عاقل قيد عيقا قيلي عاقل نور علمي سمتر عاقل علي عثمان حسين وياقنا شركة سيجرا يدكاها اللي ايا وحا هذا اللذو دي كمدها بسم الله الرحمن الرحيم ما انت وحا قاعد لنا لكن اركي بريان با دولة دكولنية وحا يكاشيكتا هادي يجر إلا دمسي ميليا يتيفيك كسي ديسا هادي يجر waa jiraada waan dhameeyay 3 sanadood oo sanad buro markay aad wax jiraada hawlqabadkeeda ayay sharaxdaa waxay tiri waan dhameeyay qadiyadii halka eel bardaale iyo ka dhaxaysay dabada beerooda walaalaha gacmaha ayaan isku saaray caalamka waxaan u sheegaynaa oo Soomaaliland u sheegaynaa oo dadka miidiyaha dhageysta ama xaqriista ma jiraadka ama caalamka oo dhan u sheegaynaa inaan wax la dhameeyay jirin ee dadkaasi ay ku daayac yihiin ay kala qaxeen meesha kala qaxeen shirkan jiraayid ee maanta halka aan ku qabanay sawirka ugu weyn ee aan ku qabanay waxa ka mid ah dadka bulshada ah ee aan maanta odayaasha ka nahay ama aan ka nahay duug reerka waxa ku dhacay burbur baraka baaba inta buu ku dhacay dhibaatahaana waxa u geystay waa la garanayaa haddoo nin baa laga hayay barigii dhargigii waa intuu soo galay dadka waa la tirin jiray caruurtii intuu askarka galay buu ilmihiisii beerka iskaga tahay ilmihii markuu ooyana wuxuu yidhi shaqaaqo wuxuu odhan kari waayo war ma haya deedna wuxuu yidhi abaam waa dawladdeenii mar unbay kaa kicin dadka waxaan ugu sheekeynanay madaxweyne waa dawladdeenii mar unbay kaa kicin ama waxa maanta iga hadashii ee iga qaylisii markaad munaasabad inamadii dibadda qurbaha tidhi caalamkiisaan u dhameeyay waxqabadkaygii koowaad ee shalaytii waxqabadkaygii koowaad bulshadiina waa kaa haddaba waxa soo socda ayaa u leeyahay waxa ku leeyahay haddii laga bilaabo maanta wixii arrimaha quseeya waxa ka mas-uula dowladda sida u dhameysana waxaan uga fadhinaa dowladdan warkii waxa laga rabaa dhammaystirkiisa say u dhameysay halkay ku dhameysay iyo wuxuu ahaabay ixda u dhameysabay in keelan bacda salaam shirkan jiraayid waxaan uu qabanay laba arrimood oo dhaba nahays lagu mid waxa weeye caadilku uu maray arrintaasi dhammaystirka xukuumadda Soomaaliland waxay ku celcelisay dhowr jeer inay waxqabadkeeda ay ku darsatay waan dhammaynay arrinkii shaqaaqadii ceel bardaale ama galbeedka ma ogin halka ay ku dhammaatay waxaa la yidhi rag gogoshii waa nabad haddii ay dhammaysay oo dhammaystirtay aniga u baahan oo waa gogoshay waxaan ogahay in aan la dhammaystirin haddii ay dhammaystirtay xukuumaddu qaxooti ay dul yaalla ayay qaadi lahayd halkeedii dejin si kastaba haatee cuqaashani shirka jaraa'id iyagu maanta ku qabtay hotel shifa ee magaalada Gabiile ayaa waxa yihiin cuqaasha ugu miisaanka culus leh ee ka soo jeeda deegaanadaasi waa maxamed xasan sheekh maxamed juba telefishinka caalamiga samsat magaalada